halkani waxaa laga helay meydka sheekh maxamed xasan aadam oo ka mid ah culimmada soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada columbus sheekh maxamed waxa uu ahaa imaamka masjid abu hurayra oo ah mid ka mid ah masaajidda soomaalida ay maamulaan jaaliidda soomaaliyeed ee halkan isugu soo baxday ayaa waxay soo bandhigayaan sida iga xun yihiin dilkii loo geystay sheekhooda waxayna ka sugayaan madaxda magaaladan iyo booliiska oo halkan jooga inay soo qaban doonaan ciddii ka dambaysay dilka sheekh maxamed xasan aadam bismillaahi raxmaan raxiim aniga magacayga waa maxamuud cabdulaahi waxa aan ka tacsiyeynhayaa imaamkii ummadda ka baxay ilaahay ha u naxariisto qaraabadii iyo ehelkiina samar iyo iimaan allaha ka siiyo shucuurtanada soomaali ahaan aad bay u sarraysaa qof mas-uul ah oo imaam ah oo daaci ayaa ka baxay ummadda wax uu ku dhintana waxaan ka naqaana ma jiro marka ilaahay ha u naxariistaan leena waxaan ku soo koobaya hadalka allaha u naxariisto qabrigana allaha u waasiciyo bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah aniga magacay waxaa layidhaha cabdullaahi maxamed shire magaalada columbus waqti dheeraan deganeyn sheekhana waa isla deganeyn ilaahay subxaanah wa tacaala jannadii firdowsaha ka waraabiyo nin qaali oo communitygan qaali ku ah oo daaci ah yuu ahaa aad iyo aad baan isu naqaanay gacanka xaq daran aad dishay marka hadda waxna kama sheegi karna kiiska waa socdaa laakiin shucuurteenna waxaan muujinaynaa homosidekan iyo dilkan oo bareerka ah ilaahay subxaanah wa tacaala ciddii geysatay inuu gacanta ku soo qabto ilaahay dulmigaasna uu ku sameeyey wadaadkaas lagu dilayna ilaahay subxaanah wa tacaala inuu maaragtay macnaha dembigaas lagu helo dadkii waxaa sameeyey marka dadkana u tacsiyeynaynaa annagana samar iimaan allaha naga siiyo kulla nafsin daaiqatulmowt ilaahay baa yidhi marka qof walba waa dhimanayaa laakiin sababtii baa la rabaa in meesha taallaya in la baaro marka haddana baaristiiha socota boliiska iyo howlihii iyo waa lagu jiraa ilaahay waxaan ka baraasagna jannatulfirdows ilahay ka waraabiyo qabriga ilaahay u nuuriyo ilaahay annagana samar iimaan allah eheladiisi iyo ehelku ka tegay dadko dhan sabar allah ka siiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi meeshan waxaan isugu nimid xaalad taagan oon qiyaasayna walaalkeen imaam maxamed boliiskii baa baaraya weli boliisku ma aanay xaqiijin in uu yahay sheekh maxamed waayo waxay baaristi ka bilaabeen jidka taaka taaka ayay u baarayaan waxay diidayaan inay ku is-istaagaan meel calaamada iyo laga heli lahaa wax caddayn evidence ah way ku dhow yihiin loomana kala harin boliiska hoggaankooda sare iyo madaxda degmadaba arrinkii way ku jiraan weli ma xaqiijinin inuu isagii yahay laakiin sida warku aan ku helayno waxay u badan tahay inuu isagii yahay walaalkii waan u soo ducaynaynaa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun ma baaristuna waxay qaadan doontaa waqti dheer oo caawo dhan ayay qaadan doontaa qolooyinka meydka qaada oo xaqiijiya ayaa qaadi doona wayna og yihiin diinta islaamka iyo waxa ay bulshadu rajaynayso sidaa awgeed waxaan kula talinaynaa walaalaha arrinkan waa isu soo noqon doonaa berito labada iyo barka salaada duhurka ayaan waxaan isugu imaanaynaa masaajidka ibnu taymiya bulshadoo dhan way taqaanaa haddii aan ka badanana masaajidka abu hureyre labadaba waa joogi doonaa haddii ebeydmo arrinkan berita halkaa isugu wada imaan doonaa waxaan bulshada soomaaliyeed ugu baaqayaa tan ha inoo noqoto calaamad ah in waxaanoo kale aanay mar dambe dhici doonin tilaabo kasta oon ku xaqiijinaynana aan qaadi doono qoyskii iyo walaalihii walaalkeen imaam maxamedna samar iyo iimaan iyo bulshada soomaaliyeed iyo bulshada muslimkaa ee north america oo dhanna allaha ka siiy awalan waxaan leynaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun runtii labadii cishay u dambaysay saabun baa loo ordayey waxaa la yidhi maanaan seexan sheekh annaga intaan waan raadinaynay ilaahay baa inaba xaggiisaa loo noqon ilaahay baa inaga jeclaaday sheekh maxamed maalin jimco ah in gacan daalimad ah ku baxo isagoo oo weliba tigidhka u go'naa oo cumro u socday oo dad kaxaynaya waxyaabahaasna runtii waxyaabo annagoo murugoonayna oo ilmadu naga qubanayso haddana aan ku bishaaraysanayna weeyaan sheekh maxamed intaasuu adduunka ku lahaa rabbigiisuu la joogaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu xafido bulshadii xalay iyo shalay iyo maanta saas u ordaysay oo qaarkood ahin qaarka soo helay ee biliiska u yeerayna runtii waa u mahad celinaynaa waxay ku tusaysaa
isku duubnida iyo jacaylka walaalnimo ee mujtamaca Soomaaliyeed dhexyaal walaalkeen qofka soo helay walaal Soomaaliyeed xagga jooga way oo kamid ah dadkii ehelkii Soomaaliyeed ee socday iyaga u yeeray bilayska taasna runtii arrin qorux badan weeyaan waxaan ku xijinayaa maxamed maxaa lagu xusuusan doonaa sheekh maxamed waxaa lagu xusuusan doonaa walaal dhalinyara oo aqoon dhinacyo badan leh PhD wata degree marta caafimaadka meelo badan watay dhalinyaro fara badan soo saaray duruus u akhrinayay ilaa hadda dadkana soo wacay oo ardaydiisii dibadda joogtay ma aha Mareykanka xitaa maxamed waxaa lagu xusuusan doonaa qof u fundraise gareynaya agoonta sabtidii iyo jimcihii la soo dhaafay aniga isagu waxaan u fundraise gareynaynay abaarihii waddankeena ka dhacay maxamed dadaalkiisu ilaahay wuxuu waafajiyay in dadka masaakiinta meel walba jooga haday falastiin noqoto haday afghanistan noqoto meel walba agoontaas joogtay dadka la soo barkaciyay inay inuu gaaro runtii wuxuu walaalku accomplish gareeyay wax dad isaga laba jeer ka weyn aanay qabanin cimrigiisu intaas ku ekaa waxaan rabaa marka inaan ilaahdo masaajidkii uu buddigaha u ahaa insha allahu tacaala khayr kaa socda dalladan anigu waana fayan ku ahay siiko oo mas-uuliyiintii aasaastay waxaasoo dhan ilaahay inuu miisaanka xasanaadka sheekh maxamed xasan u soo saaro walaalaha marka waxaan rabaa siduu soofa sheegay mudday qaadanaysaa sida muuqata in hadda wixii ka dambeeya maartaan si kale noqonno beritoole masaajidkeena ibnu taymiya aan u nimaadno walaalo badan ba hadda runtii walaal ba xitaa sarjooga ka dhacay oo xal u dhan la shaqaynaya oon seexan inaguba sidii baan ku soo jeednaa waxaan jeclan inaan walaalkeen helo in badan nala sii joogo lakin ilahay baa naga jeclaaday intaasaan ku soo gabagabaynayaa ilaahay subxaanahu watacaala waxaasoo khayra maxamed miisaankiisa xasanaadka ugu daro qoyskan waa u tacsiyanaynaa hooyadiisa maantana la joogtay xaaska caruurtiisa iyo runtii oon weliba waxyaabaha aad ii soo jidca waxaa ka mid a wiilkiisu waa qofkii salaada nagu yeeray salaadaa la gaaray buu yidhi maxamed xasan wiilkiis caawi wuxuu nagu yidhi salaada la gaaray ha mashquulinuu yidhi middaas runtii waxa weeyaan wax lagu bishaaraysto wey isaga naga adka gabadhiisu sidoo kale marka khayrkaasoo dhan baan ma aragtay ilaahay subxaanah watacaala uu waafajiyey walaalkeen annaguna waxaan leenahay ilmadu waa naga quban qalbigu waa murugoon laakiin carabkeenu wax ilaahay raali gelinayo inna lilahi wainna ilahi rajicuun maalima jazaakum allahu khayra wadaadkan waxaa isla jirnay xilliga ramadaanka 10 dambeeya marka aad buu nuu baraajijiray afurku isla afuru jirnay abu hurayra wuxuu nagu baraarujin jiray fursadan oo ramadaanka oo 10 u dambeeya ha laga faa'iidaysto wuxuun dhihi jiray fursadan fursad kale oo lasoo mari jirtay allahu aclam ma la garanay waa inaad ka faa'iidaysateen waadhkaas ayaan ka haynaa wadaad aad buu fiican oo qalbi wanaagsan oo khudbadiis oo lagu raaxaysta ma walbaba khudbad markuu soo jeediyo aad buu u soo jeedaa martida oo ka yimaadaan different kind of state aad buu u soo dhaweeyaa aad buu fundraising oo masaajidaha iyo waxba waxyaalo badan ayuu u hagaajiyaa marka wadaad aad buu u fiican waay and I will never forget him insha allah ilaahay jannatul firdows biha ka waraabi assalaamu calaykum sheekh maxamed xasan aadam wuxuu ka mid ahaa tiirarka soomaalida ay ku tiirsan tahay magaalada columbus wuxuu ahaa imaam wuxuu ahaa aabe wuxuu ahaa sidoo kale ganacsade haddaynu nahay somali people tv sp tv waxaynu leenahay qoyskii ehelkii iyo dhammaan jaaliyadda soomaaliyeed uu ka baxay ilaahay oo naxariiso samar iyo imaan allah idin ka siiyo ilaahay jannadii firdowso ha ka waraabiyo si kastaba ha ahaatee dhacdadani ayaa waxay argagax weyn ku abuurtay jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada columbus daawadayaal wixii kusoo kordha warkani waxaad kala socon kartaan somali people tv waa anigu ah cumar cabdirasaaq cali oo idinla socodsiinaya warbixintani